wanaagsan waxaan ahay safe cusmaan kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka shab ee loqdo badan idin hayana waxaa qayb ka noqonaya hoobiyaal khasaare geystay oo lagu garaacay agagaarka madaxtooyada madaxweynaha soomaaliya oo kulan la yeeshay safiirka kenya ra-iisul wasaare xamse uu shaaciyey arrimaha ay xoogga saari doonto xukuumaddiisa xilli si rasmi ah maanta loo ansixiyey taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka soomaaliyeed oo gaaray magaalada beledweyne qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed aan ku bilaabay hoobiyaal khasaare geysta ayaa lagu garaacay agagaarka madaxtooyada taa oo ka dhalatay khasaarooyin kala duwan sida warkan ku faahfaahinayo Sakriye Axmed Muuse tiro hoobiyaal ah ayaa ku dhacay xaafada ka tirsan degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir barqanimadii maanta xilli mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u fadhiyeen meelmarinta xukuumadda cusub ee Soomaaliya isgoyska Farlansa xaafada Shilinta isbitaalka Jazeera iyo xaafada kale oo ku dhow masjidka Haaji Yuusuf ayay hoobiyaashu ku dhaceen xaafadaha qaar oo ay ku dhaceen hoobiyaasha ayaa kaabiga ku haya madaxtooyada qaranka halka kuwa kalena ay ka fogaayeen ila deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay in ilaa iyo lix hoobiye lagu garaacay xaafadaha degmada Warta Nabada ku dhawaad toban ruux ayaa ku dhaawacmay kuwaasi oo dhaawacyadooda la gaarsiiyey isbitaalka Jazeera ee magaalada Muqdisho halka qof dumar ahna ay ku geeriyootay haweeney lagu magacaabo Faadumo caana ka ahayd degmada ayaa u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray hoobiye kula dhacay isgoyska Farlansa xilli ay ku sii jeeday hoygeeda kana timid hooyadeed oo xanuunsan ehelada dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay hoobiyaasha iyo sidoo kale dadkii ku dhintay ayaa soo buuxdhaafiyey isbitaalada mid ka mid a dadka deegaanka ayayn wax ka weydiinay wixii saakay ka dhacay xaafadaha degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir abaara afarti saac camal ayaa waxaa hoobiyaal ku soo dhaceen degmada Wardhigley qaybo ka mid ah isbitaal Jazeera oo isgoyska xarri yaala ku yaallo madaaficida qayb ka mid oo ay ku soo dhaceen qayb kalena gudaha Wardhigley ayay ku dhaceen masjidka Xaaji Yuusuf agtiisa qaybta dambe oo Shilinta la yiraahdo xaafadsa ayay ku dhaceen hoobiyihii ugu dambeeyeen wuxuu ku dhacay isgoyska xarri yaala Farlansa ayuu ku dhacay anaka midkaas ayaa noogu khasaare badnaayo isgoyska ku dhacay maama xaafadda nala degan oo caan ah oo dariskeena ah oo maamfaadmo la dhihi jiray ayaa ku dhaawacantay dhaawaceeda markii la soo qaaday isbitaal Jasiirana way ku geeriyootay allah u naxariisto kullu nafsin daa'iqatu lmowt weeyaan naf walba way dhidhaminaysaa mowtka waxyaabahan dhacayana waa waxyaabo muxuu ahay caadi ka noqdayba gobolka Banaadir waa wax iska dhaco madaaficdan lagu soo tuurayo hoobiyaashan indha malahan meel ku dhacayana ma oga waa la iska soo tuuraa uun marka maamada allah u naxariisto hoobiyihii asiibay maamada waxay joogtaaba Soomaaliya 10 cisho waxay ka imaaday Nairobi oo caafimaad ugu imaaday hooyadeeda xanuunsan ay u imaaday saakayna hooyadeeda ka soo noqotay xaafadeeda u socotay marka hoobiyihii asiibay iyadoo mootadii ka degtay oo isgoyska xarri yaala ka degaysa meesha hoobiyihii ku asiibay haddii intii dhaawacna ilaahay u boogadhayo intii dhimatayna allah u naxariisto ee maamada ugu horeyso maamada maama Faaduma ayaa la yiraahaa xaafadayna la degan tahay waa maamo aad qaali inoogu ah ilaahay u raxmado qabrigeedana allah u waasiciyo anakana sabar iyo iman allah naga sii ehelada dhammaanna ilaahay sabar iyo iman allah ka sii qaybtan waa qaybta dheecaanada ee isbitaalka Jazeera hoobiyaashii saakay ku dhacay xaafada ka tirsan degmada Wardhigley mid ka mid ah ayaa halkan ku soo dhacay halkaas aad u jeedaan ayuu ka soo galay waxaana uu burburiyey qalab qaybtan yilay oo qaybta dheecaanada ah oo dhaqaatiirtu ay ku shaqeynayeen si aynu xogbada ugu ogaano dhaawacyada la keenay halkan iyo meedadka la keenay iyo weliba khasaaraha isbitaalka Jazeera saakay ka soo gaaray mid ka mid ah hoobiyaashii ku dhacay halkan waxaynu wax ka weydiinay madaxa xafiiska xiriirka dadweynaha Cabdisaaq Jide waxay xilliga isbitaalka ugu jaamka badan yahay ugu mashquulka badan yahay markaas jucul soo dareenay waqtiyadaas oo kalena waqtiyada isbitaalka ugu jaamka badan yahay marka waxaa dhacday in meesha hadda sida arkaysiin oo kale hoobiye uu ka soo galay isbitaalka qaybtan oo dhan way burburtay qaybti waxa waaye dheecaanada oo microbiology-ga
مركي قسارة سنة سوغاري لكن الحمد لله واحد ما شيء واحد هو عمجران مركي انت صار سبتالك ما انت سوغات سبتالك سيد عادي اه مرة البابا وحو كويا لا مجال هذا مقدشة مال سنترة مركو عو مرة البابا ديار وديار سنة هاي ان وقابلو اه نوع عيادة ككل ايمانة يدقمو يمكن دون اي مجال هذا مقدشة ما دام يزقوز كورتا نبضة ومجال هذا كلا بركي دا مرحبا برتن كيدا وكويا لا سبتالك taas marka wax ay keenaysaa in dhacdo walba magaalada ka dhacdo isbitaalkii oo la falgalo waxa isbitaalka maanta la soo gaarsiiyay ilaa 8 dhaawac hal maamo ayaa ku geeriyootay isbitaalka banaankiisa sida la sheegay hubiya ku dhacay laakiin 7 kale dhaawac ay isbitaalka si qurux badan ay u daaweysay dhaqaatiirtu waxay u dadaaleen dadalku ugu badan maanta waxay u bixinayeen si ay dhaawacyadaas sida ugu qurux badan ay ugu adeegi lahaayeen markay dhaawac aan la tacaalin waa 7 qofood halka hal qofna uu geeriyo hubiyaasha ku dhacay degmada warta nabada maha kuwi ugu horeeyay ee ku dhaca xaafadaha degmadaasi balse hubiyaasha maanta la beegsaday xaafadaha degmadaasi ayaa waxay ku soo aadayaan xilli mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u fadhiyeen meel marinta xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Hamza Zakariya Ahmed Muuse TV ka shabelle Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah la qaatay safiirka dalka Kenya oo dhameystay muddo xileedkiisa diblomaasiyadeed ugu howlgalaya dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in danjiraha uu ka howlgalayo gudaha dalka muddo dheer taasoo ka dhigan in wax badan ka fahmay hidaha iyo dhaqanka wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed ee ku saleysan iskaashi iyo is-ixtiraam iyo dris wanaag dhammaantood jiheeyo ah yiri dowladnimada iyo diblomaasiyada siyaasadeed dankiisa danjiraha ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyay soo dhaweynta diiran iyo garab istaaga ay u muujeen waxa uu tilmaamay dadaalka uu ku bixiyay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay xoog saari doonto wax ka qabashada arrimaha amniga dhameystirka hanaanka amniga qaran iyo la dagaalanka Al-Shabaab garsoor madax banaan iyo isufilnaasho dhaqaale xilli maanta si rasmi ah xukuumadiisa loo ansixiyay gudoonka golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh dhammaan inta kasoo qayb gashay waalaikum salaam ayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabaa in aan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo gudoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaad dastuuriya oo qaran waxaa sharaf weyn runtii ah in aan maanta idiin soo gudbiyo magacyada iyo muuqaalka xukuumadda cusub ee dal qaran waxaa ilaahay mahadiisa oon aada ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen ayadii iyo barnaamijkeeda ay fuli doonta hadii ilaahay ilaahdo waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doono sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaan dhacaya sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn programkaas ballaaran ee idin hor yaal innaga oo wada socona wada shaqeyna is-aaminsan isla xisaabtamaynaa si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha ayna hortaagan oo dhan waxaan rabaa mar kale inaan idin mahadceliyo sida ballaaran eed runtii aad ansixinta noo siiseen waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan ogolaano inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Beledweyne sida warkaan ku faahfaahinaya Cabdishakuur Maxamed Xasan wafdiga taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Biixi Tahliil waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta 72aad ee militariga Soomaaliya General Tawana Axmed Guray iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka waxaana garoonka diyaaradaha Uwais Khalifa ee Beledweyne ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Hirshabeelle saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan Beledweyne kuwa AMISOM oo ka kala socday Itoobiya iyo Jabuuti taliyaha iyo wafdigiisa markay ka soo degan diyaaradiisii ayay cutubiyay ka mid ah ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka waxay ka qaateen saraa sharafeed Thank you.
intaasii kadib saraakiisha ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha Amison ee ku sugan magaalada Beledweyne ayadoo kulanka looga hadlayay xoojinta amaanka iyo howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanka kamid gobolka Hiiraan gaar ahaan degmooyinka Maxaas iyo Mataban markuu kulanka soo dhamaaday kadib waxa warbaahinta faafayeen ka siiyay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle mudane Abuukar Cabdullaahi Maaday maanta waxaan soo dhaweynay saraakiil ciidan oo ugu horeeyay talaha ciidanka dhulka Soomaaliya ee General Bixi saraakiisha loo socoto waxaan leeyahay si ballaaran u soo dhawaado gobolka Hiiraan samalmaan la socoteenbo waxaa ka jiray dagaalo oo maartay ugu gaaminay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddo bil ka badan ilaa hadda uu ku maqan yahay saraakiishan hadda nootmid maanta aadan ugu faraxsanahay imaadsooda waxaan u malaynaa ay damcan ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socda gobolkan Hiiraan iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba waxaan leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada gacmo furan saacadaha hadda aan joogno waxaa la sheegaa in shabaab meelaha qaar atuniinkii hurmuud ay qarxiyeen meelna ay ka jireen meelaha qaar ay ka qarxiyeen ceelbiyoodii oo maaragtay dadka shacabka ay ku noolaayeen oo biyaha kacabi jireen oo ay qarxiyeen maaragtay waa dhibaatooyinka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed marka ilaaha naga qabtaan leenahay annagana insha Allah gacan bir aan iskaga qaban doono haddii ilaahay yiraahdo saraakiishan oo hadda maanta timid sidoo kale waxay isku jiraan qaybo badan mana sii dhexgalay hadda damcan waa isu wada wareysan doona haddii ilaahay yiraahdo wixii xog intaas dheer aan dib aan idin wadaagi doonaa waxaan ka codsanaa saraakiish maanta timid damcan war kuma seegno waa ogihiin xaaladda jirta gobolkan Hiiraan ka taagan iyo meel walba in maanta la mari laayahay oo Hiiraan afarta dhinac degmada u gudba karta ay jiraan in insha Allah waqtiga ay soo socdo ay furaan wadooyinka xayirmay waana ku hanweynaa waana ku xusaynaa dhammaan maamulka gobolka Hiiraan waa idin garab taagan yahay howlahaas gadaal kama taagnay horey ugu taagnaa doonaa dowladaha Hiiraan dhinaca kale wara dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymada diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ay ka geysteen deegaanka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan halkaas oo ay fariisimo ku lahaayeen xogag hubaysan ee Al-Shabaab weli ma cadda qasaaraha duqeyntaasi ka dhalatay hase ahaatee waxaa la sheegay in duqeynta markay dhacday kadib ay Al-Shabaab dadkii deegaanka raafeen isla markaana ceelbiyoodii deegaanadaasi ku yeelay ay burburiyeen si kastaba isla toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidana kore diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ay duqeymo ka geysteen isla deegaanadaas Cabdishakuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Beledweyne ergay gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada iyo gurmadka abaaraha xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay danjirayaasha Mareykanka iyo UK ergayga ayaa safiirada waxa uu la wadaagay marxaladda abaaraha baahsan ee ka jira dalkeena oo ay ugu dambeeyeen xaaladaha qalafsan ee ku soo arkay deegaanada uu socdaalka ku tagay sidoo kale wuxuu danjirayaasha ka dhageystay halka ay marayaan dadaalada safaaraduhu wadaan ee lagu garab istaagayo dadka ay abaaruhu saameeyeen safiirka Mareykanka ayaa dhankiisa ergayga faahfaahin ka siiyay sida hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka ay kala shaqeyn doonaan ama ay kala shaqeyn doonaan sida loo qoondeeyay hab maamulka deeq dheeraad ah oo gaaraysa 476 milyan oo Mareykanku dhawaan ku soo kordhiyay tirada lacagta guud ee ugu deeqay Soomaaliya sanadkan ergayga ayaa ugu mahadceliyay dowladda Mareykanka deeqda iyo dadaalka isbarbar socda oo ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen isaga oo ugu baaqay dowladaha kale inay ku daydaan dowladda Mareykanka oo ay gargaar iyo garab istaag dadka waxyeelada abaartu ah gaartay ku garab taagan yihiin dhanka kale ergaygu waxa uu dhinacyada kale ee kala hadlay sidii diirada loo saari lahaa in indhaha caalamka lagu soo jeediyo abaarta daran ee ka taagan gobolka geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya inta lagu guda jiro in jiro iyo shirka heerkiisu sareeyo ee looga hadlayo gurmadka abaaraha ee ka dhacaya qaramada midoobay gudahaan warkii habeen waad kala socoteen Shabeellana waa nagaa.